President Rodrigo Roa Duterte. Para sa pagbabago. That Japan, that I was looking at the sky is. Anigoo cirka iska daawanaya oo ku jira diyaaradda markii aan ka soo noqonay Japan, iyadoo qof kasta oo diyaaradda misana xurinaya, ayaan waxaan maqlay cod ii digay oo yaranaya, haddii aad joojin weydo aflagaadada, diyaaraddan ayaan kula gadin doonaa hadda. Markaas ayaan in waa kuma adigu, mise dabcan waaba codkii Ilaah. Markaas ayaan Ilaah u ballan qaaday. وعدنا كمرة إن مردم بهذا القذف أهل جمع مغربي. Bring this plane down now. And I said, who is this? So of course it's God. Okay. So I promise. Express lang